but also establishing police presence across liberated areas, thus ensuring. shirkan ayaa ahaa xuquuq ururin ku saabsan qorshaha tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana ku baxaya ilaa 45 milyan oo dollarka Mareykanka ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abuqor islo ducaale oo shir gudoominayay waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay xoog saaraysaa sidii dib habeyn ballaaran lagu sameeyo lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed wasaaradaha amniga maamul goboleedyada dalka taliska ciidanka booliska Soomaaliya hay'adaha deeqbixiyasha ee Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga dawladaha Germany iyo UK ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa shirkan ayaa inta badan waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha iyo sidii loo xoojin lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana maamul goboleedyada ay sheegeen in loo baahan yahay in la dhiso dugsiyada tababarada ciidanka booliska oo haatan kaliya ka shaqeeya dugsiga tababarka jarnaalka ahiye oo soo saara saraakiil xigeenno iyo ciidan khibraddiisu aad u sareyso wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abuqor islow ducaale ayaa sheegay in barnaamijkan dib habeynta ciidanka booliska uu ahmiyad u leeyahay guud ahaan dalka shirka halkan aan ku qoon maanta wuxuu ahaa shirki lagu kobcinayay ama sugidda amniga ee dalka oo dhan sidoo kale waxa shirkan uu ka hadlayay tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed labadiis heerba heer federaal iyo heer maamul goboleed ah waxaana kasoo qayb galay taliyaha booliska wasiirada maamul goboleedyada agaasimiyaasha taliyaasha booliska maamul goboleedyada sidoo kale ninka ugu sareeya UN-ka safaaradaha waxaa kasoo qayb galeen oo yurub sidoo kale UK iyo Germany intaas ka soo qayb galeen iyo wadamo kale oo goobjoog ka ahay saddex wadan ee yurub EU daan raahde iyo ingiriiska iyo Germany waa saddex deeq bixiyaashi ahaayeen barnaamijka waxaa loogu tagay lacag dhan ilaa 45 milyan oo dollar ah qaybtiisa hore waa la ansixiyay waxay soo codsadeen baahida ay qabaan maamul goboleedyada oo dhan wejigaana wejiga labaad uu ahaa marka maanta si fiican u soo gabagabeeyay waxay soo codsadeen inta badan waa la ogolaaday waxyaalo kale oo cadeemo yar maahan inta badan waa la ogolaaday wasaaradda amniga ayaa sidoo kale ka qaybgalka booliska howlgallada ka dhanka ah milishada Al-Shabaab deegaanada laga xoreeyay iyo sidii loogu saleyn lahaa baahiyaha maamul goboleedyada in ay helaan ciidan agabkiisu ay dhammaystiran yihiin shabeelaha hoos waxaa noo qorsheysan in ciidamo gaar oo deegaanka degan la qoro tababar la siiyo ciidamas marka la qoro oo in tababar ku dhamaado kadib in deegaankooda lagu celisho ee deegaankooda ay ka noqdaan booliis dowladda Soomaaliya waxay u qorsheysan deegaan walba marka laga xoreeyo cadiga Soomaaliyeed in dadka deegaankaasi in la booliisiyo ama la ciidamo laga dhigo oo booliis ah si ay u hantaan amnigooda qol walba eeda u madax banaan baahidooda maamul goboleedka eega soo gudbiseen wasaaradda amniga federaalkan baahidooda ku taageeraysa qol walba eeda baahidooda soo bandhigatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed jarnaal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay heegan buuxa ugu jiraan guud ahaan amniga dalka ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen waxaana inta badan uu sheegay in ay u baahan yihiin in la qalabeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho